inta aan ka dhignay boundaryska boundaryga municipality-ga wixii kale aan u aragno inay aan ku dari karno waan ku dareynaa boundaryga maxaa waayay waa burra ward marka aan dhaalo burra ward waa burra ward oo idil maxaa kale ku jirta goora goora een abaqdeera abaqdeera guyo nanani saddexdaasayto waa nanani ward maxaa kale aan ku darnay xagardheera iyo kambiyoos thank you ahmay aw maxaa kale ku jirta ilma banta ilma banta oo dheeka hariyay thank you mid kale maanta municipality way maatay governor-ga maalintii uu dhahay dhadhaab iyo masalani buran in u sheegay oo dhahay raaci ma jiro asaga dhe buran ay ku jirtaa laakiin wixii waa waqti iska yar qaadanaysay marka aan rabno dhinka in loo duceeyo maalinta hadda uu sheegay inuu meeshan imaadana si fiican loo soo dhaweeyo ree buran waa inay soo baxaan ma hadda labaad waxaan u celinaynaa governor-ha county-ga Garissa maxaa yeelay saddex municipality buu bixiyey saddex municipality buu bixiyey masalani baa ku horeysay masalani baa ku horeysay dhadhaab baa ku xigtay maantana chatagi burra soo maakan baarlamaankana si degdeg lagu keeno markii la keenna aan marino markaan ansixinna taariikh 20 anagoo dabaaldegayna insha allah his excellency the governor aan awoomaan marka wanaagsan assalaamu calaykum ree burra maanta horta aad iyo aad ugu mahadsantihiin sidii oo xushmadda iyo sharafta aad noo soo dhaweyseen municipality-na burra in iyada laga bilaabay ahayd bo because burra waa magaalada ugu horeysa Garissa maaha wayna haddana way imaatay way soo daahday laakiin way imaatay insha allah waana marini doonaa midda shaqada ay ka cawanayaan duqeydana shaqo way iska imaani doontaa because ruux saxankiisa ruux kale cunaya hadduu ilaahay u qoro ma laha marka shaqo way imaani doontaa midda kale aan aada ugu faraxsan yahay ree burra waxaa way miina noqonin hunguri miina noqonin because faafi oo dhan ba u hambeeseen municipality marka aad iyo aadan taasna ugu faraxsanahay sida wada walaalihiin ula wadaagteen oona iidana dhihin maxaaldhaha dhinacaas qofeblow baa degaa dhinacan qofeblow baa dhahaa si iina u dhihin marka waana mahadsantiin saaad noo soo dhaweyseen maanta halkaadna isku keenkeena anagoo nabad qabno sooma midda labaad ahaan nagu mahadcelina ree burra sidaa nagu soo dhaweyseen aad iyo aad baa nagu mahadcelini midda saddexaadna waxaan u mahadcelini MC-yaasha ka yimaadeen Garissa County oona head garenayo deputy speaker iyo chairlady-da komitida maanta ufaraskale marka aniga hadal badan ma qabi waxaan mahad aad iyo aad nagu celinaa ree burra saa codkeena u dhibateen sida alla sida la rabay oo codkeena u dhibateen muhiimadda municipality-gana waa ka hadashaa burra municipality waxay municipality ku noqon kartaa un inay qaxootiya lagu daro inta ilaa ay magaalada inay gaarto marka taasaan igu mahad celinaya miina isku soo kowin haddaa dhihi lahaydan anaga burra baan rabnaa inay baasi ay ahaato intaan bay noqon lahayd kuusraayigiina muhiim bay raba inaan ree burra u mahad celiyo ree faafi oo dhan sida nin sheega aniga magacayga waa cabdiraxmaan boor waxaan maleyni magaaladan kuma cusub dhalaashiin baa ka qaybin jiraso ka dambe siyaasi baan galay weli qaraabada meeshan ugu badan cidda mayi degan aad baan qaraabo u nahay maxaan rabaa inaan meeshan ka caddeeyo aniga guddigaas waan ku jiraa arrintan ninkan muheshimo waa aada buu horta uga soo shaqeeyaa kheyraan siiyo mar walbaba waa nin firfircoon oo mar walbaba arrintan burra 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 nin aada niida aada uga jirta waa marka asagana maxaan rabaa inaad u mahadcelisiin una ducaysiin insha allahu xilkan ilaahay uu fudeeyo guddiga maxaa u maleynaya cabdullaahi brown uu ku jiraa anigana waan ku jiraa wixii aad sheegteen oo dhan nin walbaba hadlayay reportka asaga uu ku soo bixiyay insha allah waad wiilaa yiraahdo wayna caddahay anaga guddi ahaan maadaama jaad inta ay fadhido
go'aanka ree Burra municipality in laga dhigo constituency go dhan faafi mid aan maxamed leen inta ay ka soo baxday report ka executive ka kiimaadana waa waa sidoo kale in la aqriyo maleen maalin hore meelaha ku jiraan ward walba waxba uga jira marka intaan dooneyna waa inta marka inagana aad baad u maasantiin laakiin aniga maxay inii xaqiijini insha Allah ta'ala wixii aad wala sheegteen ma uuniga aad bixiseen in report ka sidiisa ugu soo baxo insha Allah ta'ala baarlamaankana si degdeg lagu keeno markii la keenna aan marino markan aan saxinna taariikh 20 anagoo dabaal degayna insha Allah his excellency the governor aan awoon marka waxa ma sidii hadda hore waxa iska ilaahay subhanahu wa ta'ala oo nasiiyay fursada halkaan isku nimid anagoo magaalo kale soo barno meel kale shaanka soo cabna saak safar salaam alxamdulillaah rabban kunimid dadkii aan u nimidna waxay noqdeen dad aad u wanaagsan dad jacayl iyo kal jacayl farabadan iyo soo dhaweyn farabadan yaani ugu nimid waa maasantihiin ilaahay barakeeyo ma hadda labaad waxa iska leh abdulxakiim iyo kureyda mise iyo duqeyda kasoo galay faafi constituency waxaan saw leeyahay madam abdulxakiim uu ahaa burra oo dmca asa wuxuu ahaa horseed oo markii xaashida magaceeda la sheego abdulxakiim anaga nagu hor imaanay sidii uu mustaf sheegana waalidiin kulnay inaan wiilka u duceysin anaga waa u duceyneyna iyo wiilasha kale oo faafi keenay mid ka yimid kulli anaga saaka mar maxamed kale waxa iska leh gudiga ay u horeeyso gabadhanada Khadija Idris ee saa sheegtay walaashay halka gabadh meel maamay joogto arin maaba halaabayso waxay keentay tii dadab waxay keentay tii masalani waxay keentay tii tawheen burra aniga waxaan ku jiraa baarlamaanka laakiin gudiga kamid kamii laakiin saaka waxaan dhe burra ma hadii la aaday waa inaan shahiid ka noqdaa wixii aan ku hadashayna anaga dhigeenaan ku maqleynay waxa dana loo soo qoriyo nolo keenna mooho anagoo kalsooni badan kula gudigan oo gabadha gudiganayto madaxa u ah aan kalsooni badan ee kalsoocel badan aan u qabno walaa ogna shaqadeeda inay tahay 100% ayna ayu waray dadab laakiin ayda waray gaaris ana waxa ogna dadka gaariska imaadeen inayna meel ku saleysan oo aniga macnaha Garissa county kulli halaynoot waayo qof madaxweyaan gabadhii joogta booday ilaa iyo banaanay anaga waan misaleyna marka waxaan dhahna anaga maadaama qoyskii aanan baashan loo wado horta baashan aniga shahiid aan soo noqono maasha alhamdulillah tuma salatu wassalamu ala rasulillah assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh assalamu alaykum wa la kulaade waxa iska dulqaata niman marti ah oo walaal leh oo sharaf badan oo ogaadeen ah oo aan burra iimaanin ba maanta la joogan oo maanta burra waa inaan tagno dhahayn hadalkoodana waa inaan dhageysano marka kulal yar ba jira iska yara dulqaata waxa horta burra aad baad u mahadsantay sida sharaf tale oo qiimaha badan oo martida aad ku soo dhaweeyseen mahadba labaad waxaan u celinaynaa governor county ga Garissa mahayle saddex municipality buu bixiye masalani ba ku reesay dadaa ba ku xigtay maantana chatagi burra somakan adoo alle yiro taariikh 20 meeshan uu nala joogi doona odayaal ba meeshan ka hadleen laba arimood bay taabteen mid waxay taabteen wixii ku saabsanay boundary-ga Burra municipality boundary-ga aad sheegteen sida aad u sheegteen baan horta u qaadanayna insha Allah warkii aad sheegteenna qoraalkiisa iyo muqaalkiisa siduu yahay baan baarlamaanka ku geynayna insha Allah mid labaad waxaad sheegteen shaqalaan fara badan howlo fara badan oo aad sheegateen ba jiray governor laftiisa iman doona af joogana looma adeego sidiisaba governor markuu inta imaado af joogo looma adeego soomaa reburadaatiin markaas ayada wixii dhibaato idin haysato warama u sheegta laakiin markii wax la isku sheegi yaan la isku qaylinin sinnadaamle oo sharaf leh iyo ismaqal ugu jiro ha lagu hadlo
يان لس جلفقين يان اللبوقين نينك كلا نمركو رأيي جسد ديوانه هل دقيستو محايلة ورأيي موقت وحلا أروري سماها مركا أدبادو ما هتسنتهين سيدا شرفت لي أو وناق بدن أو قيمة بدن وحانا نيقفلينا تارق لواتن هدو إلهي ره تارق لواتن هدو إلهي ره دولة دي دانيد أو غاريس أكاونت با انت جوغي دونتا غفناها إيو وحي أوم مثلا أوردن با انت جوغي دونان أسيمبلي أوردن با انت جوغي دونان وحي سيكوريتي تيم أوردن أو غاريس كجير أوردن با جوغي دونان هدو إلهي ره برا مالين كاو حالة دونا يا إن لصوبحو مالين كاو حالة دونا يا مالين آد وقيمة بدن أو شرف بدن إن لغدقو عالك يحطيني حلين بحلين عاد بر عجبما كهلا لم حلو إلى المنبن من مرتئة ومدقاش إيو أو خيلي ولمدى البرم من الحمالين برا ولا عارك كامل ولي برا ولي عارك أنا مارتي هذا كم قامنا عارف مارتي على ربع مرك عليهم هنوب مارتي نبرينا ما أنت جبنا ومانا تار الوطن ربنا أنا أوصل بعدين أو كمان جل مارتي برس بق مش على قد فدقة وأنا أوصل بهيو وما دام ما أنت أنا برحل لدين ومارتي عارف يعني لك هذا أنا بجد سلام عليكم ورحمة الله وبركاته Thank you, thank you. Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Burra oye. Municipality oye. Municipality tunaya ama atuna. Watu wa burra nona muko chanjo. Abdihakim oye. Horta midoko Abdihakim adbu mahatsenji. Abdihakim nikijana ya maana sana. Abdihakim aniga muhuiya hai Vice Chair Budget and Finance Committee. marka abdi hakeem wuxuu gali iyo wuxuu gooyin ani waan garan reebura laakiin ma garanaysin inuu wax goon karo mise inuu wax gali karo maxaa ku garatiin intii hore municipality ma jirtay maanta ilaahay ka soo koob haddii nasiibkiisana ku noqoto asay la kulanto thank you waan mid labaade dhimankan reer masalani markii la siinay maxay ahayd arintaneeto maxay ahayd municipality de محيدهن مونسيباليتي معنى هاد وا كاونتي روي وركا مويدن سو غاري محيدهن وا كاونتي روي ماركا ريبورا محاد اوغاتين معناها مونسيباليتي وا كاونتي روي كاونتي روي دي ويسو سوتا شقالا انت اشيغيسين ايو ديفلوبمنت انت اشيغايسين حدا وا ايدين سو سوتا وا ايمان هيسا مد اللبان محن رب محد وين إن العليا جفناها جارس وسواهيلي وانا سما وسواهيلي وانا سما وكيونا فيالية وجوا في ماوندوا ما فانتن معايا انتو حتى جفنا اون نقد تام كان لبان رداب محيهر تمونسيباليتي محاهي شيء او كلام مسالاني تارا 20 نايا انا كوجا كتانغازا يا برا أني مدوغاشي ولي مونسيباليتي مانهيل مدوغاشي إيو برانا واسكوميت واللبا سب كاونتي هيد كوتاس لكن ري برا هل فرين أيضا فري سو مالي محيطري لمن هل الرون كشيغين بيان باو كاتسن سو مو محان إيضا فري ري برا مغالا دا نيتو أنيغا مدوغاشي هل ديبان قبا مدوغاشي واسب كاونتي دا كليح إلا ميقبتو سام وقتين لكن هل ديبان قبا هل كدبك أن قبوا بيا؟ قال أنا مروبا أنت إذا مراها يا مقالة دي نمحيها روجس على مقالة ده كذا دستان ريبورا ولكن مونسيباليتي لكن مونسيباليتي إني قال ربا إنها دستين حالها إذا كسو قال إسم مونسيباليتي ده حتى غير قاسين كل جود سكوك وبان مقالة مهرب يوسعن وهذا هدين كنا وآذن قاسين كنا وعلي قاسين كنا وهبلو قاسين هل ده صوص لو كشين مقالة ده إني قال ربا إنها برنكيتي اسكا قادين وهرو سعوتين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته هذا الكيغ اسكا قاوني هاي يعني برا كومو عسبي برا ايضو ديفشن مر شقو مانجري ايضو ديستري ولا انا قوني نو ديفشن يعني شقو مانجري جي محمد لو محمد لو فديا جي بسوغو فديا مر ان كبانا او شقين جري يعني انت مانجري او شقو مانجري ديفشن مركيهت هذا الحمد لله انت ديستري كتكتب على الله منسبالي تهان نقط
وإله مهدي أرنت عبسلة لقى قو أنت بدن مرك حتى اللي هلا عبسلة لقى قو محاوي دقالها كونتي كيني سبورة موجي دقالها كلو إيمان دونه أو قحطيها دك دجي قحطيها خصيرين هاللي إيمان دون أمو نقدر دوما واي مرك هذا كأنا أنا دقيسنا أنت أسوي بحاي هذا كأن أنت سا يا يا سوي بحاي لكن واحد وقتن already governor ga qoraalku soo gudbiyay tusxir page kum haro inaad akhrisaan maxamuule warqadahan limi qaybina umaleen way ku jirtaa municipality ga dadab municipality ga burra inay qayb ka noqoto qaxootiga xagareera iyo kaambi cusbo inay qayb ka noqonayso ma waa qorantaa mar horan anaga committee hadaan aan horan baan oga baaran dagnay anaga kuma andana qaswa inay qayb ka noqoto maartay maxay la dhaqaale wadan doonta dhaqaalahaasna in lugu reebo xagga ma inay burra kaptan ay maatan warna sifadadka waan faacdo taasna way jirtaa wayna qoranta qoraalkeeda ugu yaa maxaan kala rabaa arin aan ii sheego anaga dadab markii municipality ga la siinay ani laba sigaalanka imaaday xarada weyn ee dhagax leh aad garanaysaan laba sigaal host greysa wadan laba sigaal ka tirsan laakiin laba sigaal oo dhan lama qaadin qayb yar baa laga soo qaaday qabir bahaal municipality waxa jirta boundary in ay qaadan karto in ay qaadin karin wax inkastoo sharci diid ah aan jirin in constitution go'aan noqoto laakiin qayb ay qaadan karto iyo qayb ma jirtaana ana had qayb idil baaga maqan libo dhanba kuma jirto haamay dhamaajali dhulka xaq jirin ku kuma jirto municipality dadaba magaran dadab municipality kuma jirto awa qayl wax kuma ishimaa ila fadhiyo wax idil baa ka maqan marka qayb baa la soo koobay qaybta anagana alxamdulillah baan raal baan ku nahay maxaa laakiin dheefta way wada gaari doonta laakiin markii sidan loo hagaajinay nidaamka caafimaad waxa la qaar in la consider gareey fiican waay markii la sameeyay municipality ga masalan inta taas ay ahayd ijaar constitution dhanba laga ma dhigin magarad laakiin waxyaalo la fiiriyaa jira marka iniga cabsida aad qabtaan haday tahay qaxootiga iyo dadka ku dhow yahay dhaqaalaha ee maan doon amu dhuma way ku jirtaa laakiin ra'yigeena dhinacu ba taa dad ku adkaysataan aad aan constitution go dhanna rabnaane anaga committee hadaan taas unaan socodsiineena waana ka mar dhalinaa laakiin xarana arimaa inaad dib u fiirisaan maxaa kala raacinaya maxaa jirta naxli conservancies maxaa jirta waxyaalo ay community gacanta ku haysan karto laakiin markii meeshii ay weynaato municipality ay noqoto gacanta ku qabsan karin ay ka dhaxbaceys dhaqaale badan baan ognahay hadda qolal dhaho NRT ay sawadaan waa la ansixiyay kamuday markii hore shaqbin baseed hadda kamuday waa la ansixiyay dhaqaale badan bay umbeena wadan doonta ani waqtiga ugu horeeyay ana wasiir aan imaaday meeshan wali laba calan wato marna ana wasiirki livestock aan imaaday marna waxaan imaaday anoo ah wasiir development markaan imaadayna alxamdulillah baan iray alxamdulillah ila dhaha maantana aad iyo aad baan u faraxsanahay aniga oo MCA la soo doortay ah inaan burra hadana dhex taaganahay maasha Allah baan leeyahay maasha Allah ila dhah waxaan rajaynayaa insha Allahu aniga oo governor ah inaan meeshan soo dhex istaago saaka markaan imaaday burra aad baan xogaa u yaranahay aniga oo hadalkii daba kacayo muxuu aha Brown waxaan aray burra waxaan u wadno iyo sidii jidad ku babanaan yihiin ismaan haa maxaa dhacay laakiin tii ayadeed haddana naga tirtirteen reer Ireland siyo wax weyn oo dawladdi county ga oo devolution ka oo socday ayaa la idin keenay waxaan ku qiyaasi karaa chapati ga Nairobi lagu keerin jiray ma Garissa lagu ma Nairobi markii hore lagu keerin jiray Garissa hadda la keenay soo saasma chapati ga baad inta la keenay tare 20 jabati ga wala keenay oo maraqaysi wato marka reer burra ayuu sida jabati ga ay maraqa ku ilaalsan leedeen idinkay idin jirtaa assalaamu alaykum warahmatullahi wabarakaat walaal yar horto maasintiin ani magacay waa abdulli aadan waa MC laga soo doortay saqa ward saqa sama qatin walaalkay boor ku hadlay mudhe ani reer burra aso Brown iyo Dalle waay Cabdi Xakiim burra ana si hayni somo saaqay burra isku dhacso walaal horta ma sentin mid hore awalan Allah subhanahu wa ta'ala ma hadis kale wadankan aan joogno ma ku xurriyad u qaatay 6 sano laga joogso ilaahay muxuu qoray maanta burra wixii 6 sano ka maqna deemaanta uu maado somo ma hadda ilaahay askale maxaa kale oo mahad mudan his excellence the governor nadiif runti dawladan maxay maraysaa sanadii wax somo sanadii wax muxuu keenay saddex municipality saddexdana si akhli nimay walaalnimay ku qaybiye Garissa county ogaadeen ku badan iyo halal iyo si somo taa maxay ku tusaysaa waa cadaalnimada iyo walaalnimada iyo tolku soo roobay isku wada
أنا أقول الله يأفك ساقا وورد يأفك برا محلينا قبرنا وما سنت إلى غير أبوسيو Thank you معاك الله بعد ما أدر إليو لمن كان ولا لهي وقامنا يو أبو ديبت سبيكا ولا شيء سير رنتي وقتي بدن كوب حسي سيدي برا منسيباليتي مارك لو هرقلنا معاك الله بعد ما أدر إليو ننكن دلن يرده عبد الحكيم إيكي جانا مزوري سانا مفانتي نحن نسدي رونتي أنا كبالامبلا أنا يبغى بالامبلا أكون معنا مخت نحن مدوشة أنا كمعارف إنه من سبالة داقة لكن عبد الحكيم أنا ودي علي شيء ولا هذي ديبت سبيك هذا ده كم براون كذي أسكت كأن عملتا مش أساك إنه برا من سبالة يوم جانا ده ما فيها كذي بنتي سو نحن وش خي dad ka walaal kana markuu wax uu qabto markii ruux xasan uu ku sameeyo walaal gudaasmo soo walaal ee buraan maxaa weey aniga moqti markaa siyaasi aan shan tan ugu jirna shan kala nooga darar moqti fabaanteen soo ninkan ninkii aleel maamulay gidana ma fanya kaasim suuri sana majority leader Garissa county assembly Mohamed Abdi Farah nilla doho dadab laga soo doonto maanta inuu intii la joogo uu aad u rabe adi aad boo jecla laakiin shaqo iyo haraka abo garanaysaa somo taara 20 inay aad taqo haba insha Allah wa billahi tawfiq wa salaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh alhamdulillah mid ka wad ilaayba maad iskale oo maanta noo fudayna meeshan ku wala kulanno marka alhamdulillah baan leeyahay mid labaad maxaa way weeshimaaska noo imaadeen oo sharaf leh ila secretariat-ka oo shaqada noo dadhinayeen horto weeshimaaska waad maasantiin ku soo dhawaada buraban ilayahay maxay yelay shaqadii laga rabeey dadab iyo balan iyo masalan ku qaadatay in processkeeda bil meela laba bilood lagu jiro iyo noogu soo dhameeyeen weeshimaaskan oo muddo laba week dhaxdeeda ah maxay yelay waa shaqo aad iyo aad u weyn meeshii buraha ka saaran tahay meel oo maanta la soo koobay karamo ah marka waxaan arkayaa waa ay ka reeb iga siiray buraasan yihiin marka soo dhawaada waana dadkan waa darkiisina waa dadkii tiirkii assembly-ga mid kale anigu soo galayo dhankii gabanaga horto gabanaga aad iyo aad u maasan yahay maxay yelee horto arintan municipality-ga dadkii soo u soo dhawaayeen oo aad laabto ugu hayo dhan maxay ahaayeen maleeyni masalani dadab iyo burra makare burra geesas ku bixinina gabanaga aad buu ni jecel yahay municipality-gana waxyeelo badan buu la imaanayaa walaal idmo midaas horta gabanagana waan u duceynaynaa inaad ninkana u duceysiin baa rabaa xilka inuu Ilaahay u fududeeyo taa municipality-ga taasan meesha san uga baxay mid kale عبد الحكيم وما حسنت هاي نهارتا محمد وين اسكلا إلهي إلهي اسكو كان كينا مانتا إن أنا كسر قيب قلنا public participation كبرة ما هذا سقي وسقناه نمبر تو محمد وين أبلارنا نو علين ربع الشعب كري برة أو مانتا سيد قروح ذو بدل أسر بحين أو نسود وين أو هدنا فكرة ده هذا وحد كل نوش عن السكرتارية كان أي قرن number 3 محمد وين اسقناتي ام سي اس فروم فافي كونستيتوينسي ان ايغانا اد بي ام هسنيين ان سيده اي نو غرب استاغين ماركي ارينتان جاتادا ان ان دول مريناي اونا كا شقينينه يو اول ذا اذر ام سي اس ان ان انا السودان كو بدن با ايمان ربن لكن وا لسكا مشغول سنه هافس كانا و خيرن يحي بري بان فورينا ان شاء الله بري غوريغا ماركي لا فورانا ارينتا اوغو هوراي لوغو فوري ما هاواي ee maxan ballan qaaday naati burra municipality oo inay maray insha Allah saab ku dhigay saab weli bari maxan rabnaa inaan ka dhigna live live waxa fiican insha Allah waxa fiican isin en waxyaalaha ka dhawaajiseen kulli waan qornay hadda markay inta laga noqdo en assembly gan tagayna committee-da way fariisan en aan waana kabcha gareynayna report-ka waa lagu daray maxaan rabaa waxaan inta aan ka akhriyo iga anaka committee ahaan aan u fadhiisanay wixii executive-ka isoo gudbiyeen moogi intii anaka aan fadhinay MCS ka ki imaadaan
five constituency way in the Jogin Kuli, Kasobilaw Ahmed, Abdahkin, Meshmo Abdullah Brown, Mzenur Wunalijoga, and the Colossian Banamagna, Colossian of Nomalani, Arintis, well, certain five word, and Intakalakuli Lakin, Winner Jogin. Marka harto wixii aad anaka aan wadnaan rabnaa inaan ii sheego intii aan ka dhignay boundary-ga municipality-ga wixii kale aan u aragno in aan ku dari karno waan ku dareynaa boundary-ga maxaa waayay waa Burra Ward markaan dhaano Burra Ward waa Burra Ward oo idil maxaa kale ku jirta Gora Gora een Abaqdheera Abaqdheera Guyo saddexdaasay to waa Naanigi Ward maxaa kale oo aan ku darnay xagar dheer iyo Kambicoos thank you ahmay aw maxaa kale oo ku jirtaa ilmo banta ilmo banta oo deeka hariya thank you deeka hariya deeka hariya ma soo deeka hariya ahmay ha marka ahmay wiil waa aad buu irad darmo wuxuu yiraa abaahay marka soo wuxuu yiraa ilmo banta abaahay ilmo banta marka anaka hadaanahay MCA iyo gurin horta walaal baanne maanta ana ahmay u baahan birin asaga ay baahan sidii oo kale boor wala wada dhasheed dibta speaker amran horta anaka qabiil ma qabno horta reebura aad ba u mahadsantihiin insha Allah duqeyd inta ka hadleen wixii anaka noqsay assembly ahaan waan qaadanayna arrimaha ka dhawaajiseen oo governor-ga ay u taalana taariikh 20 buu nii iimaan laakiin warkan waan gudbinayna taariikh 20 insha Allah waan la soconayna waan iimaanayna meeshan waa laga hadlay siyaasiga waa inuu hadlo soma haa marka kasoo qaadka Ilaahay baas kale deputy speaker Mheshimiwa Mustafa Abdulrashid halo saabeyde saabeyow السلام عليكم شيء اللي دي أدبه ما سنتي ربورة أدي أدبه ما سنتي سفي عم بندوس دويسين هوتيل كي أنقرنا يبندوس دويسين عبدو ولا هون جاي هوتيل يكون جينا كوبو صار عبدو عبدو مو بح مركا معن ربعنا سخاص السلام كيف هذا ناو هو بحميه يا كيف محمد مين هو طريق كوفي وانا وجا مين جدار الشيف مين هو صليمة بسر مركا ريبورا مهد قوني محاس كالي دادك حفلة السوق القاليين the sub county admin يو the town manager ويل كان يلقى تيجي هوا مرايننا municipality بالكينا الله يلا ينكي والله يتيجي وركاد مجرتو نم بير وسط بعد ما لقي قالن كره بس خليفة تقوى أبا thank you thank you وأنا ذين مقلنا وركينا لكن وحير أمات كردسين موجي وح قرن بوها مسميش على تك آخر سنتين أنت تك آخر سنتين ما هو مريض مايا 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 أنا جا بروي كسي أسمين إنسان أنا جي من سمك تقاب مركا يعني إني constituency قال لك ديكو ها وما تشكتين عام مالي نادا constituency قال وحكم مقرد ماشان مالي مجلو حاشا كلي عن كنت رسل محاوي مقال مدح دا عليرا دا فافي سب كاونتي على الودرو which is علي جغر سما فاهم كان بعوز مرجع نانو زوكي كان بعوز إنه كذا ما لينجنا سو علي جغر الودرو مع ما نيت علي جغر كلي وابهرتبه بس علي جغر بالكافا up to جرا جرا مرجع على أي حال على أي حال أنا كمشن حنو أرورين حنو ما نرأي أرورين وأنا نذين مقلني وأحفر بدن بدنو شكتين وحي هذا الشغل أنكو صعب سنة وأنا ذين كخادنا إن شاء الله ريبورت كانوا أنكو صعب وحي كلوت شكتين مدة الشغلة هاد عوضك محمد إنك ليجينا لترى نن أنا أنا سلاش شغلي نوعونا ولا الكيس عدو جوا ده كلا ترى واحد مرة يعني ما نكمل بنا قلبنا كل محمد يقول بايك بحلو الريح كرسي بدي ستين كذا المرة لكن إن شاء الله هذا البصعودة إني دتك شقدي اللي وعليه وعجاز جديد بجري جبناها يبورتكي مقطعي
هذه مركز مدحوينة تاعي بحضرة تادك إنه قادم بيو عندي مركز أي نقطة إني دتك هذه الربي إني أمر كذا أي قطان أي كاهر ما دانو أي أمر كذا إسكوتان هو علة باك إيمان مركز جديد كي هرت مش أسوق إيمان ذي هذا أنا وحبة فرفور مهايا إن شاء الله محفلينا مردو هذا نون والبال وعلين عرف إلهي بهايا هرت نون والبال وعلين ما دهينه لكن دت في عن والوعلين دورا إن شاء الله وأوهر نيكا ميشن مانجا كي وماشي انفرد قبنا عن كعود صنينا كعلي تانكي عثمان ديجي شغليسة إنو كشغو برست عثمان ديجي كتوان باي دوغا وان نفري صنينا وان بري معانا ماشا وا اسكول اسكول لما نجا لآن مصعوني كرو مركا إن شاء الله عثمان يو انتي لميتك اهد والسو يعلن مدكلا مانتا منسباليتي باي ماتي غفنا مانتي ودا هيدا داب يو مسالاني برانين اوشيغ او دا هاي راعي مجرو اصغا دي برانو يو كجرطا لكن وعيبا وقتي اسكير قادنسي مرقا عارونا ودن كايني لو دعيو مانتا دا اوشيغ اينو ميشاني مادنا سيفي عن لو سودو يو بارك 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 ربورا وين يصبحن ويصبحن